calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duhurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furada wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo 4 ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah gudoomiye mursal oo ka hor istaagay roble arinta muddo kororsiga isla markaasina sheegay in uusan ka hadli karin arrimaha doorashooyinka kaliya uu ka hadlo waxa buugga uu ku soo qortay kulanka maanta ee baarlamaanka ku yeeshay xarunta golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxaa soo xaadiray 164 mudan ee isla markaasina aad isha loogu wada hayay ee dad badan ay sugayeen isla markaasina mar dhow soo gabagaboobay ka hor hadal jeedinta ra'iisul wasaare Roble waxaa war kooban golaha shacabka u jeediyay gudoomiye Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo ka afeeftay in wax ka badan 100 ka maalmood xukuumaddu qabsoomay aan ra'iisul wasaaraha laga dhageysan doonin isla markaasina marnaba uusan ka hadli karin arrimo kale sidoo kale horay ayuu afeeftay waxa uu yiri inta khudbadda ra'iisul wasaaraha oo hadlayo xildhibaan oo fadlan yaa la foorin firin binan yaa la yeerin ayuu ku yiri xildhibaanada si cad ayuu Mursal u sheegay in doorashada iyo howlaheeda hore loo sheegay taas oo ka dhigan in madaxweynaha xilkiisu dhamaaday madaxweyne farmaajo iyo hay'adaha dowladda si shaqayn doonaan ayuu yiri Mursal intaasi kadib waxaa soo galay xarunta fila Hargeysa wasiirka koowaad ee xukuumadda mudane Maxamed Xuseen Roble isagoo jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaya oo aad u faanay isla markaasina sheegay in amniga la hormariyay dhaqaalahan oo aad u kobcay Roble oo dhinac fadhiya ku xigay kiisa mahdi guuleed qadar in wax badan xukuumadu qabsoontay inta uu xukunka hayay isagoo ka hadlay hawshii ay ku guuleysteen ayuu cod dheer ku tilmaamay in isla xisaabtan maamul wanaag iyo daahfurnaan uu la kulmay wasiir walba ayna wax badan ka soo bixiyeen ayuu yiri Roble ayaa sheegay in dhaqaalaha horumar badan laga sameeyay sida dekedda magaalada Muqdisho dhaqaalaha uu $3 milyan Mareykanka ilaa November la gaarsiiyay isla markaasina aad u kacay ayuu yiri dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee jidadka dhexmara Muqdisho arrimaha bulshada ka hortaga ayaxa abaaraha caabuqa 19 cayaaraha dowlad goboleedyadii u dambeeyey iyo nabadaynta beelaha dagaalamay ayuu ku faanay in wax badan laga qabtay xukuumaddiisa si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa u arka inuu si weyn u faanay maadaama uu yiri dib u heshiisiin ayaa sameynay taas meel kasta qoorta ay isaga dhagan yihiin qabaa'ilada sidoo kale wuxuu ku faanay in maamul goboleedyadii ciyaarihii maalin dhaweyd dhacay uu sheegay inay horumar tahay si kastaba ha ahaatee khudbaddiisi ayaa laga hor istaagay lamana oga Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo muuday waxa ay damacsan yihiin sidii loo riday ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre in mar qura ajandaha baarlamaanka oo ku jirin muddo kororsi in miiska hoostiisa waraaqad laga soo bixiyo isla markaasna la yiraahdo gacantaha loo taago muddo kordhinta waxaa macquul ah kulankii xalay madaxweyne farmaajo inuu kula ballamay oo yiraahday ra'iisul wasaare Roble muddo kordhin yuusan sameynin maadaama indhaha caalamka ay soo wada fiirinayaan hase ahaatee kulamadiina kaloo caadiga ahi mar qura bannaanka soo dhiga muddo kordhin xukuumadda ahi dhinaca kale Puntland oo afka dhulka u gelisay ballantii uu qabtay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in garowe shir lagu qaban doono hase ahaatee Puntland oo qaadacday go'aankii fila Soomaaliya kasoo baxay shalay makhribkii maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inaan lagala tashanin shirka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu sheegay in lagu qaban doono garowe isla markaasina ay tahay mid aan la soo ogeysiinin qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayay sidoo kale ku sheegtay inay door bideyso in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho isla markaasina laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo xilkiisii uu dhacay dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa shirka lagu baaqay 15 Febraayo inkastoo aan lagala tashanin in garowe lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku talinaysaa in shirka lagu qabto Muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada garowe warka kasoo baxay Puntland ayaa waji gabax ku noqonaya madaxweyne farmaajo oo markii horeba la rumaysnaa in sababta uu shirka u geeyay garowe ay tahay inuu ka fogeeyay beesha caalamka oo qorsheysay in shirka ay goobjoog ka ahaadaan laguna qabto Muqdisho taasi waji gabax ayuu kala kulmay madaxweyne farmaajo dhinaca kale ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in intii madaxweyne farmaajo wada hadlayeen isaga iyo madaxweyne Dani ay ka war heleen in shirku uu ku dhawaaqay inuu ka dhaco garowe taasna ay lama filaan ku noqotay taas oo keentay in ay iska diidaan garowe sida muuqata madaxweyne farmaajo ayaa huri doonin in shirkani uu ka dhaco magaalada Muqdisho waxaana suuragal ahay inuu noqdo shir ballaaran oo laga qaybgeliyo dhinacyo badan oo markii hore aan ka qaybgelin taas oo ah in gudoomiye Cabdi Xaashi midowga musharaxiinta mucaaradka ugu horeeya Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame iyo rag kale badan oo culus
دينا عكل عبد الرحمن عبد الشكور ورسما وشاعي سدح وجيدة أو فرماجو كلي هاي شركة قروي سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما أيا شيغا إن مدحوينها وقت يجيسو دمادية صوماليا محمد عبد الله فرماجو وسدح وجيدة كلي هاي شركة وإعلامية شان يتوانك في برايو كدمنا قروي سو دي عبد الرحمن عبد الشكور أيا قرال وصو دي قبرتي سقارك فيسبوك وكو يري الشركة مدحويني هوري فرماجو صو توري كوح كميد أهي بيش عالم كان law waddo wuxuu ku doonayaa in uu ku moodo shirka maanta golaha amaanka ee Soomaaliya looga hadlayay laba in uu galmudug iyo budlaan iska horkeeno qorto isku giliyo saddex in uu tusiyo in wali madaxweyne yahay isla markaasina taasi macquul ay tahay waxa uu intaas ku daray waxaan sarajeynayaa in budlaan ay fahmi karto fidnada farmaajo uu wado diktator dhacayna fursad siin doonin ayuu yiraahday maadaama farmaajo uu dhacay budlaan oo san wax kala tashi kala sameeyin ayuu iska soo toorishan 19ka bisha taas oo ah in uu dhulka ku rafanayo madaxweyne farmaajo fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xub xasaasi ah farmaajo iyo gudoomiye mursal oo xali kulmay iyo labadiisa ku xigeen isla markaasina waxa macquul ah in kulanka subaxani oo yiraahdo u fududay waxyaabaha uu wato rais wasaare Roble oo maanta imaanaya 3 saac subaxni magaalada federaalka Soomaaliya hase ahaatee lama oga wixii dhici doono madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saartay kulan xalay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo xafiiskiisa kula yeeshay gudoonka golaha shacabka gudoomiye maxamed mursal iyo labadiisa ku xigeen cabdulwali muude iyo mahad cabdalla cawd ayaa qoraalkan lagu sheegay in madaxweynuhu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waqtigiisa dhamaaday gudoomiyaha golaha shacabka ayaa wada hadallo ku saabsan xaaladda dalka ku yeeshay madaxdooyada qaranka waxayna diirada saareen sidii doorasho ay dalka ugu dhici lahaayeen ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay filaa Soomaaliya qoraalkani wax faahfaahin ah looma bixin wada hadallada ka dhacay halkaasii kulankan ayaa imaanaya iyadoo shalay xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen gole ay ugu magac dareen kudladda badbaadinta qaranka xilli xaalka dalka uu marayo meel cabsi laga muujinayo xildhibaanadaasi oo u badan kuwa si toosa u mucaarada madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo madaxda uu waqtigooda u dhammaaday sidoo kale kulankii xalay madaxweyne farmaajo la yeeshay gudoonka golaha shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo arbacada maanta ay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya maxamed xuseen roble uu qorsheynayo inuu horgeeyo codsi muddo kordhin ahi inkastoo aanan la ogeyn maadaama xildhibaanadii xalay si weyn u hanjabeen si kastaba xukuumaddaani waqtigooda dhammaaday aysan weli caddeyn inay doonayso in muddo kordhin hesho haddana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku doodaya inuu jiro damacaas isla markaasina aysan marnaba aqbali doonin si kastaba ha ahaatee kulanka maanta ayaana la ogeyn inuu qalalaaso ku bilaaban doono kuna soo dhammaan doono hase ahaatee khudbadda ra'iisul wasaaraha waxaan isku dayaynaa inaan si live u soo tabinno isla markaasina halkaasi haddii firinbi la yeeriyo iyo haddii kaleba calansida media ugu imaaw dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir war degdegna xalay fila Soomaaliya soo saartay farmaajo ayaa mar kale shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir shirkani oo ka furmaya 15ka bishaani Febraayo magaalada Garwe ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaranka ku gaareen magaalada Muqdisho 17 Sebtembar 2020 ayaa warka lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorashooyinka loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay iyada oo aasaasku yahay dhaqaajinta heshiiska ay saxiixeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee 26kii Sebtembar 2020 si kastaba ha ahaatee lama oga madaxweynihii Saciid Dani oo sheegay in madaxweyne farmaajo uusan u aqoonsanayn madaxweyne laakiin uu yahay madaxweynihii hore siday ku aqbali doonaan shirkani hase ahaatee weli Puntland wax jawaab kama bixin shirkan lagu dhawaaqay Garowe dhinaca kale natiijada wasiiradii fila Soomaaliya ay u dirtay Cali Mahdi iyo wararka u dambeeyay ayaa kasoo baxaya wasiiro ka tirsan xukuumadda ay muddo xilhaynta ka dhammaatay ee Soomaaliya ayaa loo diray madaxweynihii hore Cali Mahdi si ay ula soo tashadaan sidii wararkayna hore aan ku tabinay fila Soomaaliya oo wasiiradani dirtay ayaa qorshaha uu yahay in siyaasiinta mucaaradka oo dhan loo diro cidda ay isxigaan reer ahaan oo siyaasadda ku matalaya wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo wasiiradani hogaaminayay ayaa gurigiisa ku booqday Cali Mahdi waxaana kulankani ay ku sheegeen inuu yahay salaan iyo kala warqaadasho ilaa
wareejiyey madax banaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiirada ay kala hadleen sidii loo dejin lahaa xaaladda siyaasadeed maadaama dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay dareen geliyeen fila Soomaaliya cabsi xoogan ay ka muujiyeen. Wasiirku wuxuu ku yiri Cali Mahdi Mudane madaxweyne adiga ayaa oday Soomaaliyeed ah oo siyaasiyiinta dhan ugu weyn waxaan kuugu soconnay sidii loo dejin lahaa xaaladdani oo qalalaase siyaasadeed waddanka looga ilaalin lahaa sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid ah mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay dhanka kale wasiiradani ayaa Cali Mahdi ka qaaday fariin uu doonayay in la gaarsiiyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajiyey ra'iisul wasaare Roble waxa uu ugu horreyntii sheegay Cali Mahdi in aysan jirin cid siyaasiyiinta ka mid ahay oo ka shaqaynaysa qalalaase siyaasadeed iyo mid amni darro waxa uu tilmaamay in madaxweyne farmaajo ay gaarsiiyaan in waqtigiisii dastuuriga ahaa ay 4 sano uu dhammaaday wixii uu hadda ku sii jooga fila Soomaaliyana ay tahay sharci darro haddii buu yiri xal aan loo helin una sheega ayuu yiri madaxweynihiina in fila Soomaaliya oo qalad ku joogo warbaahinta waxaa loo xaqiijiyey in warbixintaasi la gaarsiiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isla markaasina wax go'aan ahi aan loo sheegin wasiirada oo aan ka ahayn in warbixinta laga gudoomay xaaladda Soomaaliya ayaa aad u cakiran sabab la xiriira doorashada dib u dhacday awgeed waxaana beesha caalamka iyo waddamada midowga Yurub ay dalbanayaan in madaxweynihii hore ee farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedada ay si degdeg ah arrintan u xaliyaan isla markaasina xal degdeg ah uu keeno farmaajo maadaama uu iminka fila Soomaaliya si sharci darro ah ku joogo si kastaba ha ahaatee lama oga maanta wixii ka dhici doona golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maadaama uu Roble ku soo wajahan yahay saacadaha soo socda fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey